dawladda suudaan ayaa sheegtay inay dib u furtay hawada dalkaasi iyo garoonka diyaaradaha ee khartuum kadib shaqaaqadii shalay caasimada dalkaasi ku dhex martay ciidanka dawladda iyo askar daacad u ah madaxweynihii xilka laga tuuray madaxa golaha dawladda suudaan jeneraal cabdi fataax al burhaani ayaa sheegay in laba askari la dilay xilli ciidanka dawladdu ay isku dayayeen inay xaaladda gacanta dawladda ku soo celiyaan jeneraalka ayaa sidoo kale sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin afgaan biyahan sharci ahayn ciidanka militariga ee suudaan ayaa sheegay inay la wareegeen xarunta sirdoonka dalkaasi halkaasi oo ay gadood ka sameeyeen ciidamo mar daacad u ahaa madaxweynihii xilka laga tuuray cumar xasan al bashiir qarax iyo dhawaaq rasaasta ayaa shalay laga maqlay caasimada khartuum waxaana hareeraha wadooyinka waaweyn ee magaalada lasoo dhoobay taangiyo iyo baabuurta gaashaaman taasi oo xiisad iyo walaac amni ku abuurtay dadka suudaan wararku waxay sheegayaan in hadda la kala diray sirdoonka suudaan waxaana ciidamada gadooday markii dambe la sheegay inay tageen xaafadda Kafuuri ee bariga Khartuum kadib markii lagu heshiiyey inay isdhiibaan gadoodka ciidamada waxaa kaloo ay keentay in la xidho garoonka diyaaradaha ee caasimada Suudaan waxaana dawladda ay ku tilmaamtay gadood ka dhacay ciidamo aan mushahar la siinin Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hotood Star TV